السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيقو waa Dr. Sagal Umar Salaad. waxaan ahay dhakhtarad ku soo takhasustay baaritaanada cudurrada kala duwan. afqalaad waxaa lagu dhahaa pathologist. cilmiga ilaa iyo dhakhtarnimo ilaa iyo master aan ku soo takhasusay. haddeer waxaan ka shaqeeyaa xarunta Sagal Pathology Center oo cudurrada kala duwan baarto. ugu horeysa infectionada ay ugu dambeysay ugu halisan tahay kansarada iyo waxyaabahaas. maanta hadduu ilaahay idmo waxaan ka hadli rabnaa cudurka gaaska ee Soomaalida u yaqaanaan magaciisa kalena uu yahay gastritis. waxaan rabnaa maadaama markii Ramadaan uu soo dhow yahay dad badan oo bulshadeennana ay gaaska ay la dhiban yihiin inaan xog aan ka siino cudurkaas muxuu yahay maxaa loola tacaalaa daawo ma leeyahay maxaa lagula talinaya dadka Ramadaanka sooman iyo dadka la dhiban cudurkaas intaba. waxaan ku bilaabaynaa horta qeexitaanka cudurka gaaska. Soomaalida gaas ay dhahaan gaas markii la fiiriyana macnaha eray qaldan oo haweeney ku furantay ama wax gaas loo maleynaya laakiin waxaa laga keenay erayga gastritis oo gastric waxaa loo yaqaanaa caloosha caabuq ku dhaco ana loo yaqaanaa cudurka oo gastritis ama gaaska marka caloosha ilaahay wuxuu ugu talagalay in cuntada ay dheefshiid iyo waxaas ay ku sameyso. marka si ay cuntadaas oo qofka qaadanayo loo dheefshiido waxaa loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan dheecaano iyo acid lagu soo deehayo caloosha gudaheeda oo burburin karo cuntadaas oo maahayso caloosha. waa dareemi kartaa marka hadiiba wax cunto burburinaya tay enzyme adag ay yihiin oo acid oo ku jira hydrochloric acid ka ugu caansan yahay caloosha waxay u baahan tahay inay lahaato dahaar ka difaacayo waxyaabahaas adag oo ku dhex jiro. marka waxay leedahay waxay isku ilaaliso oo ugu horeeyo wax loo yaqaan mucus oo saaran yahay dahaarkeeda u sareeyo. badanaa marka dadka qabo gaaska waxyaabaha ugu caansan oo gaaska keena waxa waaye bacteria lala xiriiriya oo loo yaqaan H pylori. waxyaabo kale oo keeni karaan oo stresska uu kamid yahay daawooyinka qaar zaid u keenan ay kan sida daawooyinkan loo yaqaan NSAIDska oo ugu horeysa aspirinka oo dad badan oo waaweyn loo qoraa iyadoo lala tacaalayo dhinaca dhiigga ama wadnaha waxyaabahaas loogu qoraa. dadka markay bataan waxay yareynayaan caloosha waxyaabihii lagu difaacayay ay hoos u dhigayaan caloosha marka waxay u nugushahay inay dheecaanadii ku jira ee dhibaato ay soo gaarsiiyaan saasna qofka uu ku dareemo gastritis ama cudurka gaaska ahay. dadka qaarna hadii ay dhibaatada ay zaid u sii weyn tahay boog calooleeda caloosha gudaheeda ka dhalato mararka qaar xataa laga yaabo qofka in uu dhiig uu matagiisa dhiig uu soo raaco saxaradiisa sometimes waxa laga yaabaa qofka inay gaduudanta oo malaana loo yaqaano inay dhiig aydan ay soo raacdo. calaamadaas oo dhan waxay noo sheegayaan inay dhibaato ay ka jirto caloosha ayna loo baahan yahay markaas in lala tacaalo caloosha dhibaatada ka jirto. waxyaabo badan horta ka qayb qaato dadka qaarna inuu gaaska zaid ugu soo laalaabto dadka qaarna ay xoogaa ay ka roon yihiin. dadka badanaa marka uu gaaska uu ku soo laalaabto waxyaabaha hadda aan sheegayno wax kasta oo hoos u dhigaya inay caloosha ay isdifaacdo keeni kara in ay caabuq oo ku dhaco. caabuqaasna ka sokow bakteeriyadaas ku dhacayso waxyaabo kale ay kamid yihiin dadka inay qaataan dad Soomaaliya inkastoo ay ku yartay dadka alcohol cabo dadka sigaarka cabo dadka cuntooyinka dufanka leh caloosha gastric uu dhibaa laakiin ayada damage ma u keenayso iyo dadka cuntooyinka shiilan iyo waxaas qaadanaya hadhow way dhibaysaa. waxa ugu muhiimsan waxa waaye horta qofka hadii gastric lagu arko waxa la fiiriyaa wixii keenay la baaraa maadaama aan dhahnay 90% waxa keenta bakteeriyadaas loo yaqaan H pylori. bakteeriyadaasna waa dareemi kartaa waa bakteeriya hadii aanan dadka aysan si fiican hygiene-kooda uusan u fiicnaanin waxa laga yaabaa familiga xataa inay isqaadsiiyaan. qofka haduu qaado bakteeriyadan caloosha tagay ayada caloosha way ku dhex badbaadi kartaa oo normal ahaan area-da ay ku jirto waxay kor u soo qaadaa cimilada gudaheeda acidka iska bixisaa si meesha ugu dhex noolaato caabuqeena ku keenaysa darbigiyo caloosha markaas waxay ku keenaysaa gastric iyo dhibaato. waxa ugu horeeyo loo sameeyo marka dadka waxa waaye bakteeriyada la daaweeyaa. bakteeriyada waa antibiotic ku filan laakiin waxay u baahan tahay wax antibiotic time fiican la qaadanayo oo kala duwan oo eradication loogu sameeyo. intaas ka sokow qofkii wuxuu dareemayaa gaas iyo laabjeex iyo feer xanuun oo bagino gubanayo waxa loogu daraa marka daawooyin yareynayo gaaska ama acidka lagu soo deehayo meesha daawooyin yareehay badanaa dadka la siiyaa. Soomaalidana waa daawooyinka badanaa boorsooyinka iskaga wataan ama markay laabjeex iyo wax ay dareemaan ay laqaan markaste
markasina acidka ay qaboojisid raax qofka dareen wuxuu ku dareemayaa nasasho laakiin haddii aanan problemkii wixii keenay meesha aanan laga saarin dhibaatada markasta waxay ahaanaysaa joogto dadka oo qaadanaya daawooyinka hadda aan soo sheegno NSAIDska oo cudurro kala duwan u qaadanayaan ayakana waxaa loo baahan yahay markaas in laga taxadiro dooska la sii hayo sidoo kaleetana loogu daro daawooyinkan gaaska yareehayo waxyaabaha ugu dambeeya oo keeni karo gaaska ama cudurkan gastritis-ka waxaa ka mid ah dadka qaar inay leeyihiin cudurro badinayo secretionadii ama dheecaanadii laga soo deehayo caloosha oo dhaxal ahaan iyo waxaas ay u heleen dadka qaarna burooyin ama meelo qaar kasoo baxaan ama caloosha ama pancreaska oo badinayo secretion soo qofkii laabjeex joogta iyo gastritis joogta uu dareemaya waxa ugu muhiimsan oo laba waxa ugu daran hadhowti oo qofka gaaska qabo ay soo wajihi karo mid koowaad waxa waaye boog inay ku dhalato caloosha gudaheeda qasabna ma ahan caloosha exactly caloosha kaliya inay ku ekaato ilaa waxay soo gaartaa xiidmaha yaryar qayb duodenum loo gaaro labadaas meel ay ka dhalataa boog calooleedka badanaa dadka waxaa loo sameeyaa marka badanaa waxaa u badan bakteeriyadaas aa la daaweeyaa boog calooleedkina tartiib tartiibay usoo dadka qaar aan la daaweynin marka boogti waxaa laga yaabaa inay dilaacdo ay caloosha ay ku dhex furmato waa dareemi kartaa marka emergency waa qofka haddii calooshiisa ay duleeshanto iyadoo gudaha ku jirto wixii dhan ay gudaha ay ku daadinaysaa laakiin badanaa dadka intaysan heerkaas gaarinaa dhakhaatiirta ay u tagaan gastroenterologistayaasha oo magaalada jooga badanaana waa la xaliyaa dadka qaar oo cadad laga soo qaada jiro oo la fiiriyo boogtaas boog kaliya boog ku egmiya mise sababtoo ah way isbedeli kartaa isbedelkaasna marka isbedesho waxyaabo oo waxaa ka mid ah jirka isbedelo ku dhacay DNA-ga ama bakteeriyadaas waxyaabo ay soo deyso oo dhibaayo gastriga ama caloosha unugyadeeda hadhowti qofka waxaa laga yaabaa marka inuu dahaarkii caloosha la bedelo oo laga dhiga midka xiidmaha oo kaleeto kadibna haddii dhibaatadaas ay sii socoto qofku wuxuu qaadi karaa burooyin inay kasoo baxdo buradaasna waa buro kansar ah oo faafaysa oo caloosha dhan ku faafi karto waxaa loo baahan yahay marka waxa loo sameeyahay dadka tubada la gelinayo waxaa lagu fiiriyaa horta caloosha qofka ma caafimaad qabtaa markii dadka la baarayo gaaska waqti badan ay ka cawdaan ayagoo la daaweeyay haddana ay ka fiyoobaa la-yihiin waxaa la sameeyaa tubo aa la gelshaa gruupka dhakhaatiirta gastroenterologistayaasha ee caloosha ku takhasusay tubadaas waxaa camera leedahay waxaa lagu fiiriyaa gudaha caloosha waxaa la arkaa marka calooshii laablaabiyadeedii iyo dahaaradeedii inay fiican yihiin boog hadday jirto waa lagu arkayaa haddii ay jirto burooyinna waa lagu arkaa markaasaa waxaa laga soo qaadaa cadkan markaas kadib anaka ambaarnaa anu ku ogaanaa cadkaas cad oo fiyo caabuq keliya ku egmiya mise cad oo hadeer kansar noqday oo buro noqday daaweynteeda waxay ku xiran tahay inta ay gaarsiisan tahay burada iyo intay la eg tahay inta ay ku faaftay dad badan oo ka fiicnaaday oo caloosha qaarka iyo burada ay ku jirtay oo jiraan dad ay waqti badan ay ku qaadatay oo hadhowtina la dhibaatooda oo la dhintayna way jirtaa gabdhaha uurka leh xilliyo ay zaaid ay ugu sii badan tahay laabjeexa ama gastriga ayadana zaaid u jiro oo xilliga dambe oo trimesterka oo saddexaad u dambeeya oo uurka ay gabadha bisha 7aad 8aad especially 8 iyo 9 markay ku jirto laabjeex iyo gastric fara badan ay leedahay dhibaatadaasna waxa ugu badan oo keenaya waxa waay maadaama ilmihii ay soo koreen ayna hadda riixayaan qaybta kore oo jirka ee caloosha ay kamid tahay waxaa laga yaabaa marka inay laabjeex fara badan ay dareemaan waxaana dabcaya xataa laabjeexooda ilaa wuxuu soo gaaraya hunguriga sababtoona waxaa dabcayo bareesharkaas badan oo caloosha gudaha laga soo saarayo eriyada u dhaxayso caloosha iyo hunguriga madow marka wixii acidka ah caloosha ku jiraya wuxuu gaarayaa layerka esophaguska oo aanan xamili karin acidka soo laabjeex fara badan ay dareemaan hooyooyinkaas uur kale marka waxaa la siiyaa daawooyin anti acid ah kuwa qaar kaniiniyaal la siiyaa kuwa qaan sharobooyin la siiyaa ay ku nafisaan markaste groupka kale oo aan uurka lahayn ayakana waxay u baahan yihiin exact course-kooda in la helo then la siiyo daawooyinka oo ku fiicnaanaya tala ahaan macnaha bulshadeena maxaa la gudboon marka gaar ahaan dadka da-da oo ku dhiban gaaska waxa ugu muhiimsan waxyaabaha gaaska keenayo waa wax oo banaanka kiimaha ay u badan yihiin waxyaabaha gudaha kiimaha sometimes way dhici karaan saan u sheegnay laakiin haddii la xakameyn karo waxaan kaleeto oo qofka oo ku sababaya ay kamid tahay H. pylori in la daaweeyo in daawooyinka oo la siihayo qofka caloosha dhaawacaysa in laga yareeyo
cuntooyinka xataa sometimes oo sii dhaawacayo caloosha in dadkaas laga yareeyo. intaas ka soko waxaa loo baahan yahay cuntada frequency ama waqtiyada ay u qaadanayaan dadka inay hagaajiyaan, bas qofka markuu gaajo badan uu dareemo waxa calooshii waxa iska soo haray dheecaanadii waa dareemi kartaa, marka dhibaatada sometimes ayadana way sii badan kartaa. bulshada marka حتى dadka da'da kaliya ma ahan ilmo yaryar soo biopsy laga soo qaado oo cadad laga soo jaro gastric ay kana la dhiban ajiro. so waxyaabihi hadda aan soo sheegnay in laga saaro meesha ugu horeyso. cuntooyinka dadka dhibaayo dhanna waa muhiim in la iska joojiyo. Soomaalida badanaa qofku markuu gaas qabo caani wuxuu cabaa inuu meeshii qaboojinayo wax yar ma ahane wax weyn oo treatment ama daawo u noqonayo. wuxuu u baahan yahay qofka daawooyin gaaski acidki laga soo daayo meesha yareehayo iyo wixii dhibaatada keentay sida antibiotic, H pylori iyo waxaas in lagu daaweeyo. cuntooyinka badanaa dadka lagula taliyay inaysan qaadanin oo dhibaatada ku sii kordhinaya waxa kamid ah qofka inuu kafay badan cabo, qofka inuu cuntooyinka la shiilay oo qaado ramadaankan maadaama uu soo socdo cuntooyin shiilan dadka maadaama ay aad u jecel yihiin at least waxay u baahan yihiin marka hore qofka inuu ku bilaabo cuntooyin fiberka ay ku badan tahay sida khudaari waxaas inuu ku bilaabo marka hore caleenta cagaaran, kadib markaas tartiib cuntooyinka oo shiilan xataa haduu yareyn karo inuu sameeyo iyo cuntooyinka ay ku dufanta iyo waxyaabahaas ay ku badan tahay. tala ahaan macnaha bulshadeena maxaa la gudboon marka gaar ahaan dadka da'da oo ku dhiban gaaska waxa ugu muhiimsan waxyaabaha gaaska keenayo waa wax banaanka ka yimaado u badan yihiin. waxyaabaha gudaha ka yimaado sometimes way dhici karaan saan u sheegnay, laakiin hadii la xakameyn karo waxaan kale oo qofka oo ku sababaya ay kamid tahay H pylori in la daaweeyo, in daawooyinka oo la siihayo qofka caloosha dhaawacaysa in laga yareeyo, cuntooyinka xataa sometimes oo sii dhaawacayo caloosha in dadkaas laga yareeyo. intaas ka soko waxaa loo baahan yahay cuntada frequency ama waqtiyada ay u qaadanayaan dadka inay hagaajiyaan, bas qofka markuu gaajo badan uu dareemo waxa calooshii waxa iska soo haray dheecaanadii waa dareemi kartaa, marka dhibaatada sometimes ayadana way sii badan kartaa. bulshada marka حتى dadka da'da kaliya ma ahan ilmo yaryar soo biopsy laga soo qaado oo cadad laga soo jaro gastric ay kana la dhiban ajiro. so waxyaabihi hadda aan soo sheegnay in laga saaro meesha ugu horeyso. cuntooyinka dadka dhibaayo dhanna waa muhiim in la iska joojiyo. Soomaalida badanaa qofka markuu gaas qabo caani wuxuu cabaa inuu meeshii qaboojinayo wax yar ma ahane wax weyn oo treatment ama daawo u noqonayo. wuxuu u baahan yahay qofka daawooyin gaaski acidki laga soo daayo meesha yareehayo iyo wixii dhibaatada keentay sida antibiotic, H pylori iyo waxaas in lagu daaweeyo. cuntooyinka badanaa dadka lagula taliyay inaysan qaadanin oo dhibaatada ku sii kordhinaya waxa kamid ah qofka inuu kafay badan cabo, qofka inuu cuntooyinka la shiilay oo qaado ramadaankan maadaama uu soo socdo cuntooyin shiilan dadka maadaama ay aad u jecel yihiin at least waxay u baahan yihiin marka hore qofka inuu ku bilaabo cuntooyin fiberka ay ku badan tahay sida khudaari waxaas inuu ku bilaabo marka hore caleenta cagaaran, kadib markaas tartiib cuntooyinka oo shiilan xataa haduu yareyn karo inuu sameeyo iyo cuntooyinka ay ku dufanta iyo waxyaabahaas ay ku badan tahay. haweenka hadii aan u imaano ayakana gabdho oo waxa jiro ayakoo dhalinyaro badanaa gaaska oo ku magaciisiyo waan aragnaa gabdho 17 jir ama ka siyar iskuulada dhigtaan jaamacadaha markaas bilaabay waxa laga yaabaa inay la soo dhul dhacaan bog xanuun iyo waxyaabahaas. waxyaabaha ugu muhiimsan oo ayakana ku keeno waxa waaye xilliyada inaysan cunto dhan maalintii aysan qaadanin laga yaabaa acidkaas tirada badan oo saas caloosha uu ku dhaawaco ama H pylori inay qabaan oo dhibaatada ay ku keentay.